السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في عنتهاي الحمد لله أني وان في عنهاي هاتن ومخالك أن سميني أذيقنا عافمات بن كوري جيني انت حنوصا إلهي وحا أغوري جيني أن عافمات دك دك أسيو انت لمتين إلهي هون حريست هويو آب أي إيدو أذير أبو أباي صاحب صومالي مسلم ميل بو أي جوغين كوي دنتي إلهي هون حريستو أنا غن إلهي نما فدني كده شو ده علاسك انت اسعرين يا الهي يا كدول قاد علاسك انت مرادك لهنا الهي مرادك ودها اسهله هلكن واكرم اونلاين كوليج اني غن وحانا هاي استاذ سونامي كيمستري فورم 4 يونت كلابات قيبتا الكحولسك ايام كجيرنا اما قيبتا كوبات اي يونت كان لابات الكحولس ان شاء الله موقال كان وحان كو قادن دونا هدو الهي يوافجيو وح لا يراهدو نومينكليتشر اوف الكينس او اوف الكحولس مغا عاوتانكا alcohol la magacaabo sida caadiga ah alcohol ka mag la magacaabo isagana labadii hab oo kuwi kale aan u magacaabi jirnay ayaa loo magacaabaa common name na waa leeyahay common name na waa leeyahay si la mid ah wuxuu leeyahay ayna IUPAC name na waa leeyahay ama IUPAC name labadaba waa loo isticmaali karaa marka sida caadiga ah common name ka meeshi hore sidoo naga joogay unbo naga joogaya tani oo common name ka hadii alkyl group ka u tarabato lama isticmaalo oo waxa la aadaa IUPAC naming ayaa la aadaa wa imma haduu iska yar yahayna waxa la qaataa common naming marka uu iska fudud yahay oo si loo magacaabo uu ka fudud yahay kuwa kale ay hore sida loo magacaabo jiray markii aan joogno alcoholka dabcan alcoholka asaga siyaawooyin kala duwan buu ku iman karaa jeenkiisa wuxuu u iman karaa isocyclic aso alkina aso alkaina inta buu iman karaaya muhiimadda waxa waaye functional group ka meesha ku jira laakiin buu geena maadaama hada anagu aanahay arday secondary ah si koobar ayuu noo siinayaa waxaan rajaynayaa balse in cashar general chemistry ah aan kanaal ku soo kordhin doono haduu ilaahay raado oo aan si faahfaahsan ciwaan aan ugu sheekeyn doono oo sida hadda koobar buug uga hadlayo si ka faahfaahsan si markaa macallimiintu wax dhigaysa iyagay u faa'iidaystaan ardaduna ay helaan concept ka ballaaran kan buugga manhajka ku qoran muuqaalkeena marka waxaan ku soo qaadan doonaa si kooban war badan maan qorin two ways of naming alcohols labada haba alcohol loo magacaabi karo waa common naming iyo IUPAC naming labadaa noocun wey labadaa noocun baan qaadanaa marka labadaa un baan qaadanaynaa labadaa markaan qaadanaynana waxaanu ka soo qaadanaynaa buugga example-ada uu qoray ayaanu soo qaadanaynaa waxaan rabaa marka buug had tusaale ahaan markii la qaadanayo IUPAC naming-ka wuxuu leeyahay sida caadiga ahaa find the longest gene kuwii aan soo qaadanay aan soo qaadan alkaynka ayuu isagana soo qaadanayaa si kale marka waxaan rabaa kuwaas in meeshood ugu tago oo mar kale aan soo qaadanay maadaama marka hore aan soo qaatay oo qaybta hore aan ku soo fahmay waxaan rabaa inaan mar kale aan soo celinay waqti kalena aan ku bixinin alcohol-ka markaysan IUPAC naming markuu common name yahay oo IUPAC naming uusan ahayn oo IB waxaan rabaa inaan waxaan u jeedaa uu common name uusan ahayn mar walba tirinta waxaa laga soo bilaabayaa qaybta OH-ka uu ku dhegan yahay xitaa hadduu alkiin yaalo ama alkyne yaalo wixii raba ha yaalo waxaa la tixgelinayaa OH-ka la tixgelinayaa booska uu dhaco okay marka common naming ayaan ku hormari doonaa common naming waa sida aan sheegay uu iska fudud yahay buuggaada marka common naming meeqa example soo qaadana wuxuu soo qaadanaa A iyo 4 example soo qaadanayaa ilaa wuxuu noo soo qaadayaa 4tii oo ilaa Butte ayuu soo qaadayaa okay tusaale ahaan common naming waxa ka mid ah CH3OH waxaan u maleynaa in example kan hore aan u soo qaadanay Soomaa oo markaan soo qaadanaynay primary alcohol second ka soo qaadanay class ka soo qaadanay classification muqaalka muqaalka hore waxaan soo qaadanay sida aan rajaynay okay sidan oo kale markay common naming loo magacaabayo sidee loo magacaabaya maba yaani wareer dhan ma jiro waxaan sheegaynaa alkyl group-ka kana alcohol ah ugu yaraanaa bis alkyl group-ka maxaa la dhahaa magacii sheeg alcohol kana sheeg tan labaad wuxuu buugeena qorayaa CH3CH2 xaggan wuxuu ugu dhajinaa OH mar kale wuxuu qorayaa CH3CH2CH2 xaggan wuxuu ugu dhajinaa mar kale OH wa imma tan kale wuxuu leeyahay CH3
CH حقاً وحو كحرايا CH3 حقاً وحو لها CH2 كو لو سدحا CH2 OH كو رجنا مركا تنو حسينا A تن B تن C تن D سيفوت مركا فيري كان الكهول إيده مقا عان شيك بس كان وحال لها ميثايل هي هي ميثايل او ايش كشيء الكحول من جد ميثايل الكحول كان مفهومنا قنا لبا كربون وموهو لبا كربون محال لها اثمو ايثايل الكحول very easy تانا محينا قنسا 1 2 3 وسدح صوما وحان لهينا بروبايل الكحول مركا it is very very easy حقا مركا إمادو كاربونكا لبادا لغو لغين يحي وحا حسوستا مركا سوما عاوين الكينيسكا باي كومن نيمين سيدة حريال استعمالي سومين 3 times وحيكا لأهين N, Neo, ISO N محي أهيد straight J مركو جرو أيال استعمالي جري N هبل أيال لي جري أوكي غورمال استعمالي جري ISO هل ميثايل جروب إنو كجرو كم باونكا إسلا مركا نو كو لغين يحي كاربونكا لبادا نيو غورمال استعمال جري من مركي جريان لو ميثال جروب اسلا مركان اي كو دغن يهين كربون طلوات تسام اهين هذا مركا ما دام ان كو جيرنا ايو باك ماشان مخا كو دغن هل ميثايل كربون تو كو دغن يا كربون طلوات سو ايسو ما هان ها سو قاد مركا ايسو ماخا كربون واي ايسو دان مركي ليراهدو كني مغع غار اه يعني ان برنجي كما ديغيدو waa lagu tirinayaa baranj ahaan loo ma xisaabinayo markii ay tahay common naming 1 2 3 4 carbon baa la xisaabsanaya iso n iso butanol ama iso butyl alcohol iso asida caadiga ah leh iso butyl alcohol iso butyl alcohol ماشي عمركم حق وجدنا أستاذو very easy وحن شيءنا وعمرك يلاك عمرك common name جرو methyl alcohol ethyl alcohol propyl alcohol إيه ماركتا isobutyl alcohol iso ماشي كي ما دين وكوش هيك في عمرك أستاذو هدو common naming كإنا أمك عاود إنا IUPAC naming أمك عاود يا كوش هيك والكوش هيك وحلو ليه هاي magacaa kuwan adigo isticmaalay IUPAC naming marka inta badan wayba waa 99% waxa lagu weydin doona IUPAC naming waa raac baa lagu dhigi doona si lamid ah ustaado en system ka anaga ta isticmaaleen condensed wayga ah inta badan caalamka laga isticmaalo caalam badan waxa laga isticmaala hanaanka loo yaqaan skeletal structure qaab dhismeedka khalfoofta ayaa wax lagu tusaaleya marka insha Allah muqaalada general chemistry ka ayaan ku wasan sifican u faafay doona halka marka waxaan kaga baxay ustaadi common naming ka markaan waxa aada IUPAC naming buugana wuxuu qorayaa ila laba example sa isleeyahay labada example aan qaadanayna marka labada example aan qaadanayna ustaado fiiri tusaale ahaan example aan buugu wuxuu noo qoray CH3 CH2 xagan wuxuu ku dhaji alcohol xagan wuxuu ku dhaji CH3 في ذلك أستاذ ميشان الكهول كان غرطه هره وحاكسه قادنين لبا شيء لبا ذا شيء وحواي كاربونك او كتلق والو باهنيه مركي لجوغ IUPAC نيمي إن لشيق والو باهنيه وإما ما دام هاد او اتش ميشان او كحرينيه إساك إن ماعك لو غار لو راديه لما برا بابا ماقعي الكينك أها أمبا أول لكو درايا وحكا لمجرين magaci alkinka aha umba waxa lagu daraya all tusaale ahaan hada meesha maxaan oo taala saddex carbon ma taalo saddex carbon maxaa lahayd propane ma aha alkinka intaas ala bedelaya all alaga dhigaya marka la sheego carbon OH ka bos ka carbon ku dhagan yahay la sheega markii hore waxaa leeyahay tusaale ahaan 2 heva dan maxaa way macnaha carbon ka labaad uu ayaa lagu dhagan yahay markaas waxaa leeyahay soo saddex carbon ma ahan ha waxaan leeyahay marka propanol meeshaana waxa ku kordhinaa marka all aan ku daraya
oolka marka waxay noo sheegaysaa kaarboonka labaad ayaa waxaa ku dhagan alcohol mujida marka in wax kale la sheego ma la roobo hadduu laakiin baranji kale imaado baranjiyada kale waa la sheega wa ima OH-ka isaga barantijeynka ayuu wuxuu u naqanayaa saafakis isla fahmi OH-ka isaga saafakis ahaana loo isticmaalaa ool un baa la dhahaya wa ima mararka qaar waxaa imaan karta labo mararka qaar waxaa imaan karta saddex mararka qaar waxaa imaan karta afar haddii afar iyo saddex iyo labo ay imaadaanna waxaa lagu darayaa dayoli trayoli ayaa lagu darayaa iyagana tusaale ahaan hadda CH3CH tana waxaan dhahay fiiri xaggaana waxaan kaga dhejiyey xaggaana waxaan kaga xiray OH kalaa kaga xiray sidii lewa iyagana maxaa la sameynaa waxaa la sameynaa kaarboonka booska uu dhaca la sheega intaa ka tirinaa mar kow labo aa leeyahay ilaa intuu ka dhow yahay OH ka moono intuu ka dhow yahay haddaa inta ka tiriya kow labo ku dhega OH ka xaggaana kow uu ku dhegan yahay markaasaa waxaa leeyahay marka 1.2 hiiva markaa dhaho daay barobanol barobanol mujeeda ama waxaan dhigi karaa haddaan rabo 1.2 barobon dayol saana waa dhigi karaa oo ah barobon dayol 1.2 barobon dayol labadaba waa dhigi karaa haddii uu dhaco ka waran saddex OH ku dhigi karto halkan xabo saddex haday OH imaadana trailer dhahaya haday afar imaad tatra sisaa loo wadaa bis tusaale ahaan hadda waxaa dhahanay CH3CH2 alcohol adana CH2 alcohol maasha maadaam CH2 ay tahay kan halkaas macnaha waa ayadaa la bixiso kanna ayadaa la bixiso okay sababtu waxay tahay OH-ka wuxuu la baxaa mar walba hal OH la baxaa maaho laakiin markay u dambeyso labadaas maadaama ay CH3 ay ku dhammaystaan hal xabaa laga bixinaa bis okay qaybtan imaaw ayadan tan ka cun waxaa dhahaysaa OH kala ku xir ayadana marka OH ku xirno si la mid ah waxaan dhigi karnaa tanina CH3 yacni qaybtan ustaadu waxa waaye yacni mararka qaar waa ilduufi CH2 markii la dhaho qaybtan mar walba waxaan dhahnay baranjiga hal OH la baxaa mar walba wuxuu la baxaa hal OH la baxaa tusaale ahaan booskan inay CH2 gashaa loogu talagalay maaho haa baranjiga ma ku xirmino haa CH2 hal OH laga bixina kanaa qaadanay halkaas OH okay qaybtan haddii CH2 ay haddii marka mithaalka u dambeeya CH3 ku dhammaataa maogtahay hal OH loo bixinaa iyaga CH2 kadib alcohol lagu xiraa hadda meeshaan oo kale fiir CH markaa dhaho OH aan ku xari sababta waxay inta 2 way ahayd halaa kala baxay halkaas xabi waxaa ka qaatay OH ka qaatay xaggaana CH2 ahayd hal xabi saas waa haddaa inta rabo inaan ku xiro hal OH aan bixinaa intaa kusoo xiraa marka fiir ustaadu yah saa markaa dhaho kana hadana saddexda ka bixina labaa ka dhigaa kan si aan xaggaan ugu xirto OH meeshaan fiir marka maxaa leeyahay iyagana sidii oo kalean dhahaa bis meeqaa ku dhegan OH saddex OH kasoo kuma dhegna inta ka bilaab kow labo saddex waxaan leeyahay marka 1.2.3 hiva taray meeqa waa kow labo saddex afar maaho biyutanol mujeeda sidoo kale ustaadu waxay naqan karaan cycle ay naqan karaan wareegaa gali karo wareega asiga sida caadiga loo magacaabaya oo all un baa lagu kordhinayaa fiiri marka waxaa kaloo buug uu isticmaalay example labaad buug wuxuu ka dhigay baranjiyaal ayuu raaciyey marka buugga wuxuu raaciyey example 2 baranjiye ayuu raaciyey tusaale ahaan wuxuu ka dhigtay lix kaarboon CH3 CH xaggaana wuxuu ku xirtay methyl CH3 xaggaan wuxuu dhahay CH2 xaggaan wuxuu dhahay CH intuu wuxuu ku xirtay OH mar kale wuxuu dhahay CH2 wuxuu dhahay CH3 meeshaan maxaa arkaysaa marka ustaadu laba baranjia meesha ku kulantay maano ama laba sabistinta meesha ku kulantay
labadan substituent ee meesha ku kulantay xagee laga bilaabayaa? Tirinta xagee laga bilaabayaa? Waxaan soo qaadanay markaa alkenis soo marayna meesha baranjiga uu ka dhow yahay ha laga bilaabo. Maanta laakiin baranjiga warkiis ma jiraayo, waa laga weyn yahay. Alkohol ku jirta meesha, alkoholkaa la qaadanaa. Hadda inta ka tiriyan dhaho 1, 2, 3 ku dhegay, intana 1, 2, 3, 4 ku dhegay. Sidaa daraaddeed intaa ka bilaaba 1, 2, 3, 4, 5 ku waxaan leeyahay markaa tan waa iskana qaadanaa magaceeda iyadu baranjiinka iska raaci doontaa. Marka laga tago locationka ay dhacdo inaan sheegno, tanaan soo bilaabaynaa, tanaan ka bilaabaynaa, marka ayadan ka bilaabaynaa. Waxaan leenaa 1, 2, 3, 4, 5 maano ha okay. Carbon shanaad baa aan dhehenaa 5, waxaan dhehenaa 5 heva yaa ku dhegan carbon shanaad, methyl yaa ku dhegan 5 heva methyl. Markaan dhaho 5 heva methyl, amu baranji kaloo methyl ah jiraa maya, ethyl maa jiro maya. Kadib waxaan leeyahay marka 5 heva methyl meeshaan OH ka aanan sheegaa locationka uu dhaco 5 heva methyl heva hay 1, 2, 3 heva baranjiga marka meeqa waa 1, 2, 3, 4, 5, 6 waaye. 6 waxaa loo dhahaa hexa. Waxaan leeyahay marka hexanol 5 methyl heva 3 heva hexanol oo waxa waaye kaarboonka shanaada lagu dhegan yahay methyla ku dhegan, kaarboonka saddexaadna waa alcohol ayaa ku dhegan. Inuu alcohol ku dhegan yahay waxaa ii sheegay maadaama meeshaan methyl iyo ethyl iyo baroodmi wax kale aan lagu caddeynin, waxaa u qaadanayaa inuu ama boonka yahay ama functional group inuu meesha ku dhegan yahay ayaa u qaadanaynaa. Sidaan kuwii hore muuqaaladii hore kusoo sharaxnay. Buuggana marka muxuu leeyahay jawaabtaas, muxuu dhahay buuggeena 5 methyl heva sax waaye, waa sina sida anaga aan qaadanay ayuu isaguna mar kale nala qaatay. Marka buugga mar kale wuxuu qoraa baroban triol iyo waxaas kuwada inta meelaha kusoo qaadanay, tributanol meesha uu dhaan dhahnay oo kale waxaa la dhihi karaa butan triol waa la dhihi karaa. Okay, yacni daydaa marna gadaal la geyn karaa, marna hore la keeni karaa. Okay, si la mid ah yes, buugga marka intaas wixii ka dambeeya alcohol magacaabitaankeeda meeshuu kaga haray, marka alcohol magacaabitaankeeda meesha ayuu kaga haray. Kuwa kale iyaguna sidoo kale saanle u fududaan doonaan, laakiin waa markii magacaabitaanka qaybta hore si fiican usoo fahantay wey. Magacaabitaanka inaad marka hore si fiican aad qaybtaas usoo fahantay wey. Haddii aad groupka telegramka aad ka mid tahay oo weli ay kugu adag tahay naming uu kugu adag yahay weli, dhib ma lahan ila soo wadaag ustaadi weli naming inuu igu adag yahay aan dareemayaa. Haddaa igala socoto Facebook sidoo kale, haddaa igala socoto YouTube sidoo kale, ama tala aan kula wadaago oo aad ku qaban karto, ama assignment aan ku diro oo waqti gaar aan ku siiyo, inkastoo busy-gaad isaga badan yahay, haddana I try insha Allah my best.